ma jeceshahay in lagu siiyo caruur badan oo barakaysan, dembiga gashayna lagu dhaafo dadka aakhara ku liibaan oo ahlu janno noqda inaa noqotid. Alxamdulilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, 8 xalaqa la soo dhaafay waxyaalo badanaan ka soo sheekayna. Istikfaartan maxay tahay? Maxaa u dhexeeya istikfaarta iyo towbada? Farqiga u dhexeeya maxay tahay? Waqtiyada la istikfaarsado waa goorma? Waxaan soo gaarnay talaadadii hadda la soo dhaafay, istikfaarta fadaaisheeda maxaa waaye? 5 fadliyaan ka soo sheekaynay. Waa inaa ku noqotid saa aga faa'iidaysatid. Maantana insha allah tacaala waxaan ka sheekaynaynaa 5 fadli ay leedahay istikfaarta. Xalaqadii la soo dhaafay ahayd xalaqada 8-aad, waxaan ka soo sheekaynay 5 fadli ay leedahay istikfaarta. Maanta marka waxaan ka bilaabaynaa fadliga 6-aad insha allah, saas oo la socda. Fadliga 6-aad, qofka istikfaarta badiye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinaa caruur wanaagsan insha allah. Maalin maalmaha ka mid imaam xasan albasri waa wada naqaanaa, nin ayaa u yimid oo wuxuu ku yiri, yaa imaam, caruur la'aanaa i hayso, intaan sana wax ma dhalin, ee maxaan sameeyaa? Markaasuu imaamka raximahullaahu tacaala wuxuu ku yiri, istikfaarta badi. Ardaydiisa mid ka mida ayaa weydiisay, imaamow, istikfaarta haddii la badiyo waxyaalo badanaa ku sheegtay, istikfaartan sirta ka dambeysa maxay tahay? Imaamkii ardaygiisa wuxuu ugu jawaabay, soo maadan maqlin aayaddan, faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaara yursili ssamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. سيدا درتيد ولا ليال دتك عرور لأنت حيسو، انت انسان اسقب عرور لأنت حيسو، وحان كوانينا إني استغفار تبديان. والله وأركي دت 8 اسقبي يورب إما ذن ميل والبتاقين وشان سنة يورب جوغان عرور دلي وايين، وحان كلها استغفار تبديان. Wallahi sanadka ma soo wareegin labadoodo faraxsana isoo wacay. Waxay dhaheen, sheekh khayr Allah ku siiyo, istikfaartan badan xaajiidana uuray leedahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, istikfaarta fadligeeda waaye istikfaarta badiya. Qof kastana waxaan ku leeyahay, istikfaarta badi. Fadliga 7-aad ay leedahay istikfaarta waxaa waaye, qofka istikfaar badiyo ilaahay xoolo badanuu siina. Intaa keliya ma ahana, meeluusan wax ka filanaynina laga siina. Imaam Shanqiit raximahullaahu tacaalaa wuxuu yidhi, yumatickum mataacan xasanan, waxaa waay ilaahay xoolo badanoo barakaysan inuu idiin siiyo ilaa ajalin musama, ilaa intaa ka dhimanaysid. Allaahu akbar. Fadliga 8-aad waa lagugu dambi dhaafa. Intaa keliya ma ahani, adduunka in lagugu cadaabo waa lagaa ilaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsa thumma yastaghfir illah yajid illah ghafuuran raxiima. Nebi Maxamedna sallallahu calayhi wasalam axaadiis aad u tiro badan oo ku sheega, hal xadiidaan ka soo qaadanayna oo xasana, rasuul sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, attaa'ibu min adhanbi kaman laa dhanba la, qofka hadduu dembiga ka toobad keeno oo ka istikfaar weydiisto wuxuu la mid yahay qofaan dembiba gelinba. Macnaheeda waa loo dhaafa waay. Adduunyada intaa joogtaanne cadaabta waa idin laga ilaalina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, wamaa kaana allaahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allaahu mucadibahum wa hum yastaghfiruun. Yacni dadka adduunyada joogo in cadaabta laga ilaaliyo haddii ilaahay ku caasiyaan, laba arrinuu ilaahay ku sheegay. Nebi Maxamed joogitaankiisa, Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam waa dhinta uu tegey, waxa ka ilaalinaya ummaddan in cadaab lagu soo dejiyo waxaa waaye istikfaarta waaye. Sidaa darteed istikfaarta badi, siduu ilaahay adduunkana kuu xifdiyo,
آخر مرة تكتب أديق ونظيف ودم بلهين أتكتب فضلي قصقالات استغفار توا على مضح اللقو قرط النبي يذا نبي يذا أيا سمي جري عليهم السلام سدح كميد أهان شيئا إن شاء الله نبي قكوبات أبغونا آدما قبل اللابا وحوير مركو إله ونقونا يسي حاسكيس قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين نبي قلبات ونبي الله نوح إلهي سبحانه وتعالى أسوى نبي الله نوح ناقش يكينا وحوير ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا نبي قصدحات ونبي الله موسى مركو ننكي ديلي محويري قال ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له نبي قينا سيد الأنبياء عليه السلام ومتقانا بمال والبطضبات تمركبا إلى بقلمر أي إله أتوبت كيني جردا بدافنا ويدي سنجري فضلي قطبانات أي لاذا استغفارته وحاواي جنة لقو قلا لما حديثا شيقين حديث ككوبات نبي محمد صلى الله عليه وسلم مالي وحو أركي قبل ما الفضير مركز وحو كويري يا محشر النساء دمري أما ناقوي ميل وذا فضير وحان إذين أركي إذي كان أرتق بضن إيه صدق هذا إيه استغفارته بذية مركز يوحنا يا رسول الله محان أقو بضن مركز يوري تكفرنا العشير وتكثرنا اللعن حديث كلا بعد نواغذنا قانا وسيد الاستغفار نبي صلى الله عليه وسلم حول حديث كان قفكي صبحي يراهذو أما قلبتي يراه أسيقو يقين سل انت وقتك كلا لقين أهل الجنة ولو ذي قانا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت إله إيدن بداف قفك إيدن بداف وأذيه أقول دم بنتي ولا ليلة الله سبحانه وتعالى وحاوي دي سنين إنه دم بيجينا دافو أهل الجنة نقد لقو الدنيا نوحف ديو دم بيجا قالنا ابن آدم ما هي نور دافو التوبة دي استغفارتنا نوافق جيو آمين ده جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم ولا لهنا كل أسي قد بي الله فيكم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك اللهم آمين.